waxaan joogaa Manchester waxaan soo booqday Ahmed Zaki oo meeshan xaflad ka qabanayo waxaan ila socdo Fartoon Wine Service Highway wa AKTV salaam asxaabey wa abdqadir ak oo idin leh maalin wanaagsan en maanta waa sabti waxaan isku diyaarinayaa manchester ahmed zaki xafladiisa aan isku diyaarinayaa marka waad qeyna umleena fanaanka weyn ee ahmed zaki caaw xishoo qoona manchester hadda waa is diyaariyay oo ready diyaarinahay en waa baxa manchester aada marka saaynaa la socda Perfect, yeah, I can't see you.
jajarkan waa ka tagay dadka nama sameeyay iyo dabaalnimo ma leh aasameeyay
أصحابي ساسا أودو مستيرو وايي هدي آد كو حسوب تاي فضلان جانل كانغا سبسكرايب سار هدي فيديو آكا هشينا لايك سار مركا أصحابي واكم أصلا تاي داوشة دا فيديو غان وحاينو بلان أحد سوسا دويي نياد دبيبا دريالي ما عندوك سيا نفتي غاي